fadhigii 88aad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo shirgudoomiyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa warbixin laga dhageystay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saydici oo ah madaxa ugu sareeya ee mashruuca maamul daadejinta dawladaha hoose ee loo yaqaan GBLG waxaanu ka waramay mashruucdaasi sida ay uga taaba qaadeen dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa kale oo golaha uu uga waramay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland socdaalkii uu dhawaan kaga soo laabtay dalalka Suutaga Imaaraadka Carabta iyo dalka Hindiya iyo faa'iidadii uu Soomaaliland u lahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud ayaa isaguna golaha wasiirada warbixin ka siiyay safaradii uu ku galay bixiyay dalalka Ingiriiska, Mareykanka iyo Kanada iyo maxsuulkii safarada uga soo baxay qadiyadda ictiraaf raadinta jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xiriirka ay Soomaaliland beesha caalamka la wadaagto sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Umar Cali Cabdullaahi ayaa golaha uga warbixiyay bilowga iyo geedi socodka diyaarinta qorshaha horumarinta qaran ee saddexaad waxaana wasiirku ku dheeraaday howlaha qabsoomay iyo kuwa qorshaysan iyo kaalinta la rabo in laamaha kala duwan ee dawladdu ay ka qaataan dhammaystirka qorshaha dhinaca kale golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland waxay falanqeyn iyo dood ka yeesheen siyaasadaha qaran ee dhulka iyo xeerka qaxoontiga ee jamhuuriyadda Soomaaliland kuwaas oo ka doodistooda lasoo gabagabayn doono fadhiyada dambe ee golaha wasiiradu uu yeelan doono haddii Alla idmo.